wax kale uma soo istaagin. Waxaan rabaa inaan xoojiyo arrin culus ee ahayd COVID-19 inuu saameyn xoog leh ku yeeshay oo laga yaabay annaga xildhibaanada inaanan dareemin. Marka loo fiiriyo dhaqaalaheenna iyo culayska uu nagu saameyn karay, laakiin bulshada inteeda liidata dhan walba, gudoomiye Farxiyo arrintii ay soo jeedisay oo ahayd ama waxbarasho ha noqoto ama dakhliga dadka oo hoos u dhacay oo hay-adihii laga shaqaynayay sida gudoomiye Beenabeena uu sheegay, ganacsigii yaryaraa ee kala duwanaa oo laga shaqaynayay, intaba wuxuu ku yeeshay bulshada inteeda badan. Waa oran karo 70% dadka wuu saameeyey. Hal fiican oo wanaagsan oo dowladdu ay samaysay waa canshuur dhaafkii loo sameeyey ganacsada oo aan oran karno xoogaa wuxuu xakameeyey sicir bararkii. Marka gudoomiye, aniga waa shakin garaynayaa arrintan, ka baarlamaan ahaana sharaf ay noo tahay inaan maanta aan shacabka la wadaagno, inaanan ka seexan dhibaatadii haysata shacabka, inaan ka danqannay, aan wasaaradii wax soo saarka la kulannay, ganacsatadii la kulannay, annagoo magaciina ku hadlayna, talooyinna u jeedinay oo ha noqdaan wasaaradaha ama ganacsatada ama dadka kala duwan, halkaana waa ka sii wadi doonaa. Gudoomiye, aad aa u mahadsantahay. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii lamid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu ka lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, adeegsiga ammaan ku xirnow IBS Bank.